iyadoo weli ay ka soconayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa haddana wariyaasha ku howlgala caasimada oo maanta shir isugu yimid. Waxay si kulan u weerareen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sheegeen inuu ka hor istaagay doorashooyinka golaha shacabka oo magaalada Muqdisho ka soconaya, iyagoo sheegay intaasi ay tahay mid nasiib daraa maadaama markii hore dhibaato weyn ay ku qabeen xafiisyada kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo u soo diraa inta badan muuqaalada oo ay sheegeen in lasoo jarjaro. Haddana ay ugu darsoontay in gebi ahaanba wariyaasha aysan ka qaybgelin tabinta doorashooyinka golaha shacabka, waxayna ugu baaqeen wariyaasha xafiisyada ra-iisul wasaaraha kan madaxweynaha in wariyaasha loo madax bannaaneeyo tabinta doorashooyinka. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay cabasho ee qabto qaybaha kala duwan ee saxaafadda, taasoo oo deel kaga yimid ama gaabis kaga yimid xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo horeba aan 5 sano lasoo dhaafaba aanan ka qaybgeli jirin shirarka jaraa'id oo lasoo duubi jiray, naloo dhiibi jiray muuqaalo lasoo tafatiray. Maantana oo la mid noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay gowda galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ee ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato. Maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafaddu laga dhuunto oo albaabada la xirto oo doorasho ay soo baxdo aan hadda aan lagu kalsoonaan karin. Doorashada soo baxda laguma kalsoonaan karo, waana masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa lala gelay luqada, waayo ninkan afka xiran ama magaciisa sheegin magac kale ku soo galay ninka uu soo doorto, masiirka ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo. Midda kale, maalmihii u dambeeyey doorashooyinka wixii ka dhacay saxaafaddu waa tabinaysay, dulduleelo badan ayaa lagu arkay. Waxay go-aan gaareen guddiga Fiid iyo Siid, labada guddiba, midka maamul goboleedaha iyo guddiga federaalka ee doorashooyinka, labadaba in ay luuq la galaan dadkii oo wax ay soo dhowaan ay ummadda u keenaan. Taana waxaan leenahay lama aamini karo, wixii ka soo baxana uma cuntamaan. Madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsama socodka doorashada ee u socoto waan soo dhaweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo oo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku baaqaynaa, ra-iisul wasaare, warbaahinta waa warbaahin mar walba degiso arrimaha dalkan ka jira, waana ishii ay bulshada Soomaaliyeed ay daawanayeen. Haddii maan walba muuqaalo lasoo diro ama goobaha oo doorashada ay ka maqan yihiin warbaahinta, waxay noqonaysaa doorkii warbaahinta in laga gaabiyey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in laga dhex muuqdo warbaahinta ay ka dhex muuqato goobaha doorashada in la waafajiyaa rabnaa oo doorashada warbaahinta ay goobjoog ahaato. Media waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg, waxa arkina sheegin. Media waxaa sharci ah wuxuu arkin u sheego. Haddii aalad musuqmaasuq meesha ka socdo, haddii aalad meesha wax ka socda laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo, marka media taas iyadoo laga afduubay aan ka duuleynaa. Mar walbana waxaa u taaganahay in aan cambaareyno media oo maanta kasoo qayb gala cambaareyntan aad iyo aad u mahadsan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay wariyaasha ku howlgala caasimada waxay wajahayeen culaysi la xiriira doorashooyinka gobolada waqooyi ee ka dhacay Jeneraal Kaahiye, taasoo aan lagu casuumin ka qaybgalka wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala caasimada. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Adeega deposit ee bankiga Salaam waa adeegu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac 8886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaa 8887 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.